warbixintan oo dheer waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa lacag ka badan lix milyan oo doolar oo ay dowladda federaalka soomaaliya ku wareejisay maamulka buntland ee uu hogaamiyo saciid cabdulaahi deni lacagtan oo ahayd mid ka miisaaniyadeed ayaa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka si toos ah loogu shubay khasnadda maamulka buntlan iyadoo uu dalbaday madaxweynaha puntland saciid deni in lacagta caddaanka ah si toos ah loogu wareejiyo maamulkiisa wasiir ku-xigeenka maaliyadda soomaaliya cabdikhafaar xaange ayaa warbixin uu soo saaray ku caddeeyey in lacagtan loo wareejiyey buntland inta u dhexaysay aada yosaddexda bisha juulay ee sanadkan waxa uu wasiirku tilmaamay in lacagta la wareejiyey ay ka koobnayd saddex qaybood oo kale ah aaa juulay owaxaa buntland loo wareejiyey iyanxqtyoxk ooo saddexda julai waxaa buntland la gaarsiiyey saddex milyan iyo shan boqol oo kun oo doolar waxaa sidoo kale lacag dhan hal milyan afar boqol sagaashan iyo shan kun sideed boqol abaatan iyo lix doolar loo wareejiyey buntland wakhtiga kala duwan wadarta guud ee lacagtan ayaa dhan lix milyan saddex boqol afartan iyo sieed kun sieed boqo abaatan iyo lix doolar lacagtan oo loo asteeyey ka miisaaniyadeed ayaa lagu sheegay in si toos ah loogu wareejiyey khasnadda maamulka buntland ka dib markii uu madaxweyne saciid deni si rasmi ah uga codsaday dowladda federaalka qoraalkan uu wasiirka maaliyadda ku-xigeenka soo saaray ayaa sidoo kale iftiimiyey sida dowladda federaalka soomaaliya ay u aqbashay codsiga maamulka buntland iyo sida ay uga goon tahay in loo fuliyo taageero miisaaniyadeed si loo xoojiyo maamulka iyo adeegyada bulshada ee ka jira buntland hase yeeshee waxa ay warbixintu soo jeedinaysaa in loo baahan yahay faham dheeri ah iyo isla xisaabtan ku saabsan sida loo maamulayo lacagahan si loo hubiyo in loo isticmaalo sidii loogu talagalay iyo in lagu taageero horumarinta buntland waxaa sidoo kale muhiim ah in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo xaqiijiyo in dhammaan dhinacyadu ay ka faa'iidaystaan ilaha dhaqaale ee ay, ay wadaagaan buntland ayaa muddo dheer wajahaysay caqabado dhaqaale kuwaas oo saameeyey bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda maalgelinta mashaariicda horumarineed iyo ilaalinta nabadgelyada si ay u kabto miisaaniyadda buntland waxay marar badan codsatay taageero dhaqaale oo ka timaada dowladda federaalka taageerada noocan ah ee miisaaniyadeed waxay muhiim u tahay dowlad goboleedka maadaama ay ka caawiso in la yareeyo farqiga u dhexeeya dakhliga gudaha iyo kharashaadka loo baahan yahay si loo fuliyo adeegyada bulshada iyo kuwa kale ee muhiimka e no ah in kastoo taageerada noocan ah ee dowladda federaalka ay muhiim tahay haddana waxa ay sidoo kale soo jeedinaysaa baahida loo qabo in la sameeyo nidaam adag oo lagu hubinayo in lacagahaas loo adeegsado sidii loogu talagalay isla xisaabtanku waa tiir muhiim ah oo lagu xaqiijin karo in lacagtan ay u socoto horumarinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo amniga waxaa jira walaacyo ku saabsan sida ay buntland u maamuli doonto lacagahan ay ka heshay dowladda federaalka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka ayaa muhiim ah si loo hubiyo in lacagaha si cadaalad ah oo hufan loo isticmaalo dowlad goboleedyada waa in ay bixiyaan warbixinno cad oo ku saabsan isticmaalka lacagahaas si shacabka iyo hay-adaha kale ee dowladeed ay u ogaadaan in lagu fuliyey mashaariicdii loo qorsheeyey waxaa lagama maarmaan ah in maamulka buntland uu la yimaado qaab hufan oo lagula socdo qarashaadka iyo mashaariicda ay ku baxayaan lacagahaas iyadoo lala kaashanayo hay-adaha baarista iyo kuwa madax bannaan ee maaliyadda tani waxay keeni doontaa in ay yaraato musuqmaasuqa iyo in la hubiyo in ilaha dhaqaale ee ay hesho buntland ay si buuxda uga faa'iidaystaan shacabka si loo gaaro horumar waara waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida buntland taageerada dhaqaale ee ay dowladdu bixiso waa in lagu saleeyaa heshiisyo cad oo ku saabsan waxaa laga filayo maamul goboleedyada iyo sida loo hubinayo isticmaalka lacagahaas dowladda federaalka waa inay sidoo kale sii waddo bixinta taageerada miisaaniyadeed ee loo baahan yahay laakiin waa inay ku xidhnaato isla xisaabtan iyo maamul wanaagsan oo ka socda dowlad goboleedyada sidoo kale waxaa muhiim ah in la dhiso habab wada shaqayn iyo xiriir joogto ah oo u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda si loo xaqiijiyo in dhammaan dhinacyadu ay ka faa'iidaystaan ilaha dhaqaale ee ay, ay wadaagaan haddii xiriirkan uu noqdo mid wanaagsan waxaa suurtogal ah in la gaaro horumar muuqda oo ku aadan adeegyada bulshada iyo xasiloonida dalka warbixintan waxay iftiiminaysaa muhiimadda taageerada miisaaniyadeed ee buntland ka hesho dowladda federaalka iyo doorka ay ku leedahay xoojinta maamul goboleedka si kastaba ha ahaatee waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo nidaamyo adag oo isla xisaabtan iyo maamul wanaagsan ah si loo hubiyo in lacagtan ay gaarto ujeeddooyinkii loogu talagalay wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ah furaha lagu gaari karo horumar iyo nabad waarta oo ka dhex dhasha nidaamka federaalka ee soomaaliya taageerada dhaqaale ee dowladda federaalka soomaaliya ay siiso maamulka buntland waxay ku imaanaysaa xili buntland ay wajahaysay xaalada dhaqaale oo adag maamulka buntland oo ka mid ah maamul goboleedyada ugu muhiimsan soomaaliya ayaa marar badan la tacaalayey culaysyo ka dhashay dakhli yeri dagaal kadhan ah kooxaha argagixisada iyo baahida loo qabo in la sii wado adeegyada aasaasiga ah ee bulshada dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowlad goboleedyada iyada oo ay ka goon tahay inay ka caawiso dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga taageerada noocan ah waxay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo nidaamka federaalka iyo in dowlad goboleedyada laga caawiyo inay noqdaan kuwa isku filan oo kaalin mug leh ka qaata horumarinta deegaannadooda mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee ka dhasha lacagta lagu wareejiyey buntland waa suwaasha ku saabsan sida loo hubin karo in lacagahan si waafaqsan loogu isticmaalo ujeeddooyinkii loogu talagalay hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa ah laba arrimood oo muhiim u ah in laga hortago musuqmaasuqa iyo in la hubiyo in lacagta ay gaarto dadka loogu talagalay waxaa laga yaabaa in ay jiraan baahiyo gaar ah oo ay buntland leedahay laakiin waxaa sidoo kale muhiim ah in maamulka uu soo saaro warbixinno cad oo ku saabsan sida lacagahaas loo isticmaalay hufnaantu waxay sidoo kale ka dhalan kartaa in la sameeyo guddi madax bannaan oo kormeero qaabka lacagahaas loo isticmaalo si loo xaqiijiyo in wax walba ay u dhacaan si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta wada shaqaynta u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka buntland waxay muujin kartaa horumar dhinaca isku duubnida qaranka iyadoo la siinayo dowlad goboleedyada fursad ay ku hormariyaan deegaannadooda dowladda dhexe ayaa fursad u haysata inay la timaado qorshe waara oo lagu taageerayo dowlad goboleedyada kaas oo aan ku salaysnayn oo keliya bixinta lacagta balse sidoo kale ku saabsan yahay bixinta taageero farsamo iyo maamulka maaliyadeed sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo hanaan loo dhan yahay oo laga qaybgeliyo dhammaan qaybaha bulshada ee puntland si loo hubiyo in lacagaha la soo mariyey ay si cadaalad ah u gaaraan dadka deegaanka qorshayaasha mustaqbalka waa inay sidoo kale ku jiraan mashaariic horumarineed oo waara sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta waxbarashada iyo kobcinta caafimaadka warbixintan waxay daaha ka qaadaysaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka buntland lacagaha loo wareejiyey buntland waxay muujinayaan dadaalka dowladda dhexe ee lagu taageerayo dowlad goboleedyada hase yeeshe waxaa jira baahi loo qabo in la xoojiyo isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga si loo hubiyo in lacagahaas ay si sax ah u gaaraan ujeeddooyinkii loogu talagalay wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ah mid muhiim ah si loo xaqiijiyo horumar waara oo ka dhaca guud ahaan soomaaliya tani waxay sidoo kale ka caawin kartaa soomaaliya inay gaarto isku duubni qaran oo xooggan taasoo ku salaysan nidaam federaal oo hufan oo ku shaqeeya maamul wanaag iyo isla xisaabtan warbixintan ayaa ugu dambayntii soo jeedinaysa in la sii wado dadaalada lagu taageerayo puntland iyo dowlad goboleedyada kale iyadoo lasii xoojinayo hannaanka federaalka iyo habsami u socodka maamulka maaliyadeed